jaamacadda top waa jaamacad aad uga duwan jaamacadaha kale. Waxbarashadeedu waxay ku xiran tahay barnaamij la dhaho internship oo 3 jir aad samaynaysid intaa jaamacadda dhiganaysid. Jaamacaddan waxaa laga leeyahay midowga ganacsatada Turkiga. Waxbarashadeeda aad ay u adag tahay, sidaas awgeed ardayda waxaa lahay dadaalkuna sii badnaayo. Jaamacaddan markii loo barbardhigo jaamacadaha kale ee waddanka Turkiga ku yaalo, markii ardayda ay qalinjabiyaan, shaqo helista waa jaamacadaha mid ugu sareyso. Sidaas awgeed qof kasta oo ajaanib ah, gaar ahaan Soomaalida waddanka imaato, waxaa kula talin lahaa inay jaamacaddan imaato.